madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qabilay kooxda haysata horyaalka kubadda cagta dhalinyarada maqalka naafada ka ee kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaas oo dhowaan ku soo guuleystay hanashada koob loo dhigay kooxaha dhalinyarada maqalka naafada ka ee waddanka Jabuuti. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boosmire Maxamed iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah ciyaaryahanada maqalka naafada ka ayaa waxay sheegeen. Agaasimiyaasha dhalinyarada baahiyaha gaarka qabta ee halkan joogta oo ah tiimkii horyaalka Soomaaliland ee baahiyaha gaarka qabay oo tagay Jabuuti oo kusoo guuleystay koobkan, maanta waxaan farxad inaa inay halkan inoogu yimaadaan. In ballanqaadkii siisu u fulay Ilaahayna ayaa ka aqbalay, yidhaahdo koobkan u keenayna annaan ku nidhi maanta koobka keentaan madaxweynaha u imanaysaan, waynu isku wada nimi. Waa kuwa madaxweyne ku hor fadhiya, iyagaa hadli doona, afkooda ku hadli doona, waynu wada dhegeysanayna. Aad baan ugu faraxsannahay inaan la kulanno madaxweynihii dalka. Farxaddaasina kumay imanin wax iska soo bood ah, kumay imanin runtii haw laga soo shaqaynay muday ahayd oo wasiirka dhalinyarada ciyaaruhu uu tartan markii uu qabtay dadka baahiyaha gaarka ee xagga maqalka. Baahiyaha gaarku way badan yihiin runtii, saxaafadana kulli waxaan ka codsanaynay intaa jeereen hadli jirnay inayna isticmaalin ereyga ah naafada. Waxa weeye ereygaas erey si u khaldan runtii waa in la yiraahdo baahiyaha gaarka. Marka way sii kala baxayaan maqalkii iyo araggii iyo xubnihii jirka qaarkood ka maqan yahay in la yiraahdo. Marka baahiyaha gaarku way badan yihiin Soomaaliland, meelo badan bay ka horeysaa runtii. Waata koox leh Jabuuti waxay ahayd hadday bilaabeen. Jabuuti koox kubadda cagta ciyaarta oo baahiyaha gaarka maqalka 10 cisho gudaheed bay ku diyaariyeen bay ahayd. Laakiin kooxani way ciyaari jireen, kooxdan way ciyaari jirtay, halkan laga ciyaaraa Murjeex, Awdal, Burco way jireen muddo dhowr iyo 10 sano. Taana waxay muujinaysaa inaan horumar dhanka ka sameynay, laakiin dhanka kale u baahan in laga yar qaabeeyo yaa ah in wakaalad loo sameeyo ama meel ay ku kulmaan baahiyahooga si gaar ah u qaabisha insha Allah. Maanta runtii aad baan faraxsanahay buu yidhi. Runtii waxaanan hore u heli jirin, maan maanta helnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii horeysan la kulanno si nabad iyo caafimaad aan Jabuuti ku tagnay kagana soo noqonnay. Waxaan doonayaa aniga magacaygu waa Geelle Rashiid Xuseen, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka dadka baahiyaha gaarka ah ee gobolka Awdal. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa buu yidhi, ama fikirkayga in yaran ka dhiiban doonaa. Markii aanu madaxweyne ku-xigeenka wada hadlaynay, aan ku kulannay madaxtooyada, runtii wasiirku ballanqaad buu noo sameeyey oo ahaa in haddii kaabkan kusoo guuleysanaa la kulmi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Tiina alxamdulillah maanta way noo fushay, kaabkiina waan keenay, wasiirkuna ballankii noo fuliyay, madaxweynuhuna noo aqbalay. Aad buu mahadsan yahay. In yaroo codsiya ayaan u dirayaa buu yidhi Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horreeya madaxweynaheegu. Wasiirka dhalinyaradii ciyaaruhu 15 qof buu noo shaqaaleysiiyey dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa buu yidhi, madaxweynuhuna uu dhageystay, uu naga aqbalay codsigeega. Intaa kadib waxaan ku darayaa buu yidhi wasaaradaha kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee tirada badan leh inay shaqaaleysiiso dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida uu wasiir Boosmire Maxamed buu shaqaaleysiiyey. Saasaan rajaynaynaa buu yidhi insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in koobka ay kusoo guuleysteen kooxda maqalka naafada ka ee kasoo jeeda gobolka Awdal ay tahay guul ay Soomaaliland u soo hoyeen, isla markaana uu ku faraxsan yahay kulanka uu la yeeshay. Waanu isku dhaadanaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay saa wax u soo qabateen kartidiina, sharaftiina iyo quruxdiina. Intaa kadib maanta aniga waxaaba ii tahay maalin ka sunta noloshayda oo gaar ah. Dad intaa leeg oo baahiyaha gaarka qaba oo quruxdaa leh oo awooddaa leh oo taalantkaa leh oo aan usoo dhibaatooyay kow, waxaa dhammaan aniga iyo inta dadweynaheena dhegeysanaysaaba aynu qoraynaa in ay jirto awood
dadka baahida gaarka qaba oo aan la dareerin oo aan loo dadaalin in la soo saaro awooddooda. Taasi maaha nacayb, maaha wax kale. Hawlaha inugu badan ayaa laga yaabaa in badan la dhaafdhaafay ama hawlaha ka waaweyn ay nahayaan oo laakiin maanta tiimkiin iyo waxaa soo noolayseen inay qasabtaa qaranku inuu aada u eego dadka baahiyaha gaarka qaba. Ta kale waxaan ilaahay ka rajeynayaa inaad idinku halkaa ka sii wadaan xilliyan baad fuulaya inaad dhammaan dadka baahiyaha qaban dhiirigelisaan dadaal badan samaysaan aada iyo aad kuwa kalena sanoo kale soo qaada oo laga yaabaa inay niyadda jabtay inay guryaha ka celiyeen rag iyo dumarba inaad kuwaana dadkaa faradhugana aada aada ugu dadaashaan annaga waan idin garab galno qarankuna uu aada dadaal isaga saaraan jeclaa una haddii aan ku dhaqaaqayna daanu dhoolashada inta badan shirar baan ku soo dhamaystay shirka gaaban oo ka dhisbiri wanaagsan oo ka faham toosan maan aragday marka waa mucjizooyinka maanta idinka arkay baa layaab marka aada iyo aad bay ii dhiirigelisay dadka baahiyaha qaba intoodii loo fiirsado aada iyo aad soo dhawaada mar labaad insha allahu ka noqon maa shirkiina ugu dambeeyey shira badan oo kale waynu ku kulmi markaad u baahataan idinkoo baahida qabana degdeg meydi noo heri wado cad xoogaynta waa lagu ballamin aada baynu intaas ka warasi doonaa idinkale waxaan idin rajeynayaa guur iyo nolol wanaagsan shan iyo tobankii aad tidhaahdeen waa goboleed oo noo shaqaynaya waa lagin shaqaynaya waana waa la ogolaanayaa iyo wixii ka badana la helaba aada iyo aad baa mahadsantihiin cabdiraxmaan abdillaahi fantastic ariel tv hargeysa maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaarkaaga somtel haa internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheer ayaad ka faa'iidaa ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto ma ogtahay inay somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay waxaa ka mid a abaalmarinahaas dahab microwaveyo tv-yo iyo moobilo dhammaan shirkadda samsung ah akoun lacagi ku jirto oo baanka dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hudheellada damal iyo weliba toban gaari oo hayoondaay cusub ah kuwaas oo qaar ka midihi gaadhayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111